meel walba daafaha dunyada aad ka joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijyadii aad nagaga barateen aniga iyo sheekheena sheekh Abdirahman Bashir oo aynu idinku update garin jirnay adduunyada iyo arrimaha maalmahan dambe ka aloosan siyaasadda iyo falanqaynteeda mabaadi aan wax ka baran doono maantana barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Putin iyo balaayada ka aloosan Ukraine Macawislaydu iyo dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kaleba Mudo kororsiga ka dhacay Somaliland ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi lagu kordhiyey muddo 2 sano ah taasoo mucaaradkiina ay diidan yihiin ma diidi karaan ma u leeyihiin awood iyo karti ay ku diidi karaan ama ay ku hor istaagaan samaxa u suuragalay Muuse oo ku gaaray go'aankaasi inuu ku gaaro waxaynu ku faraxsanahay sheekheena sheekh Abdirahman Bashir inuu inoogu marti yahay barnaamijka waad wada garanaysaan waa mufakir islaami ah sidoo kalena sheekheena waxa uu degan yahay magaaladan Minneapolis ee dalkan Mareykanka iyo sidoo kaleba Canada waxa uuna ka soo jeedaa dalka Djibouti. Kulanti waxaan daawadayaal mar kale soo dhawaada waxaan rajaynaynaa meelaha badan oo daafaha dunida ah oo aad naga daalacanaysaan ama naga daawanaysaan inaad barnaamijka kala socon doontaan commentska hoos aad ku soo qori doontaan su'aalahana kuwa muhiimka ah waynu ka qaadan doonaa waana arki doonaa biidnillaah. Anuu Maxamed Uladeen ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya sheekheena soo dhow. أد برضه وهي جزاك الله خير الحمد لله أصلا صلى الله عليه وسلم بعد وأنا كفر حسن إن شاء الله أنا كل جو شكرا شكرا جزيلا لك شيخي الدنيا ما أنت ودكت هاي أو وحياب بدن إياك عصب لنعيب بدن وحباك كركر عيبة كواسنا أن صار دورنا طبعا ديرة بالجود هان سيكولات الحمد لله أصلا صلى الله عليه وسلم ورت أدونك وصل شكتي أخونا ذو اليدين اسبدي الكا أد وصعد عقفك ما أنت النول وقويها ك بشيخة بمحل الكسياسي كا ده بجرك أدب وقت كرنيا إنه أريد كده ده بجرو فلنقيم بس فلنقيم ب إنه أدب آخره أدب وقت كرنيا إن حالي ساعدنا بيه وحنا خلني موضوع ياب بدن أو آه ذلك إيران اسبد الوين بقى صعدا إن أيرو اللي يرى حجاب كله قصبين مظاهرات وين بقى صح مدحوينها مصر رئيسي هو لحير يعني بيتن حكومي اللي جرجار كوينه وفي لسان دولة إيران مثل ما ديسيا دوك هو آخرنا يا إن دولة إيران هي دولة أمريكا ومعارض كويشين رمحو هذا كا وين هذا كا وفي لسان جرجار كان إيران سيسان بان ربعين هذا سيسان waxa baxay mucaarad weyn oo masar ka socda ay maadiyey mareykanka waxay la kulmeen kongreska mareykanka iyo rag waaweyn oo activists oo mareykanka waxay ku dhadeen waxaan rabnaa mucaaradka iran gargaarkaasi siin mid la mid ah inaad nasiisaan tartan marka adiga meesha maxaa kaaga muuqda in iran dawladda mareykanka ay gargaarto dawladda iyo mucaaradka fi aan waahid akhristaasi waa akhris adag aadi ma ina saa waxaan kartid arintaas anoo arinta aad u la yaaban iyan arkay arinka loo ka siyaabadan aninta ka siyaabka badan la wax weeyaan Putin oo hanjabay adduunkii oo dhan ka hor yimiday sida taxliin doona dagaal culus soo wada Erdogan la socdo haddana Erdogan ka socdo oo la socdaa Putin oo wada heshiiyaan لكن هذا أردوغان واحد مودا وحصول دويس إسلام تأردوغان
amba xaaskiisu ninkan Ukraine iyo madaxweynaha ka xaaskiisa ugu hadiday marka Putin waa dhoday madaxweynaha Erdogan wuxuu qoray wiiri dowlad yar midheen oo loo hadjabo reer galbeedku waxay ka sugayeen inuu gargaar weyn u tabiyo oo ku hor joogsado wax badan Putin haddana Erdogan saa u yeeli waayey marka siyaasadu waa complicated oo mucaqad sidaa lama aqrinayo qofku ma aha uun mar wada Turkigu ma wada aha uun Ruush marna European ma wada aha meel dhuxu ka ciyaaraya oo isbedelka wuxuu ku socdaa Ethiopia way ka adkaan kari weyday jabhadii yarayd ee baaratay xoreynta Tigray jabhadii shacabiga xoreynta Tigray dagaalkaas Soomaal hor macneeyna wuxuu noqday mucaqad complicated Djibouti baa lagu sharay waa isku soo laameynaa bidhadeen xalay ilaa saaka dowladda Ethiopia waxay soo saartay inay diyaar u tahay inay la fadhiisato jabhada waliba ra-iisul wasaaraha ku hadlay dowladaha Afrikaankuna way ka codsadeen uu ogolaaday jabhadiina waxay tiri waa isku laameynaa waa ka soo tashayna mowqic ulquwa waxaa taaga jabhadii ka soo tashtaan anuu waa soo tashaynaa isagu markiiba uu qaatay qaraarkii decisionka inuu qaato waxaa ka keenaya waa in la akhri karo arin caadi ama culays jira waa culays jira oo rasweyn marka Mareykankii hanjabaadii Putin ka imatay mid ka xoog weyn buu ka horgeeyay peeran waxaan arki doonaa inay dunidii la saaray gaarka meel baraf ah oo suurtagal ah in la silbado hadii la silbadana dunidu waxay galeysaa macarak kale dhahdo la qaaliba wala maqluub nina laga maraynayo nina maraynayo marka waxaas oo dhan maadaama adduunyadu soo dhacday waxa weeyaan caalamka aanu ku noolahay waxa weeyaan wuxuu saabaal hore macneeyay wuxuu galay meel dhexe waxa abuurmaya nidaam cusub oo dawli ah kii hore laga soo guuraya wali lagama wada guurin ka dambana wali ma abuurmin meel dhexe la joogaa wuxuu xog lahaa tan jirna way yaban yihiin reer galbeedkii wuxuu oo yaban yiraa reer galbeed ee istawt ila caali wal asafir faqad taabat min adamat al manaya khalas wixiba isku dhaatay sabay arinta kale ka sii culus soo baxay dawladdii chaynaha oo sidaan arki doono dagaalka gelin kuna jirta ruushka isba garab taagayso mareykanka kama hor imaneyso laakiin si toos ahayn bay ruushu garab joogtaa isla markaasina waxay rabtaa labaduba inay dhooqo isla galaan si ay u noqoto xoog caalami ah xoog caalamiga ana laba shay baa xadida saarki doona waxa xadida ciidan iyo dhaqaale dhaqaale shinu u sameey ciidankina wada ciidan marka aad hubka ku jira hubkii awoodi xoogii oo dhanba ku jira saa sheegi doona marka qiraa'adkaas oo dhan baa dunida ka socda saddex meelood marka aad ka akhriyo waa aad baad u bareereysaa kow inaad idaacadaha iyo telefishinada ka dhageysatid si dadku u dhageystaan labo inaad jaraa'idka adduunyadu maxay ka qoraan akhridid saddex kaaba ka faafaahis badan akhristaana ka muhiimsan mid saddexaada labadaba kasii adag baa jira aqoon-yahanada waaweyn ee arrimaha taxliiliya maraakiisul buxuustu say wax u qorayaan meelaha santarada amba reshershyada cilmi baarista sameeya jarjada sameeya say wax u akhrinayaan maxay filayaan marka maxaa la leeyahay waxaabaa dhici doona waqti dhow isbedelka soo socda siduu ekaanaya Putin iyaa la soo taliyey taladan ma keligii buu qaatay hadduu qaatay keligii muxuu u qaatay su-aasha la isweydiinaya haddii la soo taliyey kuwa la soo taliyey waayo iyuu dhooqada gelinayaa Putin oo uu leeyahay dhooqadan waa ku wada jirnaaye dowladdiina waa qabsan kari waa Ukrainiya oo dee Yurub oo dhan iyo Mareykan dhan bay la dagaalamayaan sa asaga lafsadkiisa awooddiisa ayaa eegayo oo rabo inay ka faa'iidaystaan waxaas oo ama ogaadaan quwaddiisa xataa inta ilaagta alaah marka caalamkaas baa yaa karsamaya marka intaas aan ka bixin waxaan jeclaan lahaa maadaama fursada fadhino dadka fara badan ee dhintay ku dhintay dagaalooyin geeska Afrika ka dhacay iyo maxaa ku dhahdaa gaajada iyo abaaraha inaad tacsiyadeen dhulka waan deganaho dhan dadka ku dhintoo si gaarana inaanu tacsiyadeyno sheekhii weynaa Yuusuf Qaradaawi geerida ku imatay raximahullah oo caali ummadda isla ka baxaya sheekh Usaama sheekh kaloo la dhahdo oo aaskiisa adduunku ka argagaxay iyaduna maalin inaad taxriir ku sameyno ah oo maartay Masar
dadkii oo 400 kun ay soo dareereen oo qaskiisa ka soo qayb galeen dawladuna inuu weyn oo ay afriirtay ninka soo jecel yahay ku noolaa qardaw iyo waan ogeynayo xubada kale iyo tawaduciisa soo iyo caadinimada iyo miskiinnimadiisa iyo quwadan uu ka soo qaadanayo inaa xalino baata ilaa una xarita sheekh usama okay ninka loo seedigayo walaashay qabeen usbuucan u dhintay asagana ilaa una xarista dhamaan dadkii naga baxay oo dhano muslimna ilaa una xarista jazakallahu khayran sheekh gogol xarkaas quruxda badan ee aad soo bisay in badan oo kamida waxay ku qotamaan mabaadiidaasna waxay u baahan tahay akhris iyo fahan maxay yihiin marka mabaadiida siyaasadda lagu taxliiliyo marka hore intaanan mawduuca gudaha u gelin bal waxaan jeclahay meeshaas kore si dad badan ay u fahmaan oo uga faa'iidaystaan siyaasadda waa la taxliiliyaa laakiin waxaa lagu taxliiliyaa mabaadi maxay yihiin mabaadiidaas okay jazakallahu khayra akhuna sheekh marti ustaad kulyadeen muddo fara badan baad iclaamka soo shaqeynaysay muddo fara badan baad dacwadii iyo dad ku dhex jirtay muddo fara badan baad soo akhrinaysay marka su-aashaas waxay ka imanaysaa khibrad aniga waxay ila tahay dadka wax akhriya siyaasaddu waa afa qolo inta aan mabaadida gelin dadi waxay akhriyaan afkaarta siyaasiga siyaasaddu afkaar bay ku salaysan tahay adduunkan wax iminka putin tallaabada u qaaday waa sheegi doonaa waa fikir siyaasiga marka dad taasay akhriyaan laba qolada labaad waxay akhriyaan dhacdooyinka siyaasadda bay qaar akhriyaan maxaa dhacaya baata maxaa ka dhacaya soomaaliya macawislaydu baa kacday musabbix uu biirsaday subaan cumar geel xukunka uu ka tegi laayahay waa dhacdooyin etoobiya waxaa heshiinaya jabhadii maaragtay xoreynta tigray maxaa haasi waa dhacdooyin marka waxay ka hooseysaa tii hore maxay ahayd afkaarta tana maxaa dhada dhacdooyinka qolo saddexaad baa jirta waxay akhriyaan dadka bedelayaasha laacibka siyaasiga siyaasadda ciyaaraya xasan sheekh shariif argan farmaajo dhulkiina baa ka sheegana ha abdirahman abdishuur haganna soo maray siduu u hadlayo siduu maatama sidii hor u hadlayay maxaa iska bedelay isaga eegayaa shaqsiga bay ka yaaban yihiin ismaaciil cumar geele muuse biixi faysal cali waraabe iyo xisuu lahaa waraysigiisa wax yar ka hor iyo hadda waraysigiisa marka dadku shaksiga aqnaya iminka annaka labadiina waa sheekeysanaa qaar badan waxay ku mashquulshan yihiin fikirkeenna qaar badana dhacdooyinkan ka hadlayno qaar badana ku mashquulshan yihiin saan u eegnahay iyo saan isku wareysanayna iyo shaksiyadeenna ku mashquulshan yihin labadan in horta maxay galiyiinoo reer hay kaliyihiinoo maxaasu keenayo wax badan bay aqnayaan shaksiga waana background aa fiirsanaya waa kaas saddex soo maaha marka maxaan nahay fikir dhacdooyin iyo shaksiyaad qolada afaraad waa qolada ugu daran waa qiraa caatifiya lisiyaasa laabtay ka akhriyaan siyaasada waa jacayl iyo neceeb waa taan ka hadlay maalina dadku u qasbadeen siyaasaddu maleh jacayl neceebna maleh siyaasaddu waxay leedahay taxliil ogolaasho diidmo bay leedahay qofka adigoo neceb baad siyaasadiisa raaci kartaa waxaad leedahay maanta maslaxadda dalka ku jirta waana necebtahayna nin baa u yimiday cumar bin khataab radi allahu canhu ninkaasi jaahiliyadii wuxuu dilay cumar bin khataab walaalkii cumar bin khataab buu u yimiday waxbuu ka doonaya waa dowlad islaam u islaamay dowlad islaamka ku jiraa waa shaksi dowladda ka mid ah wuxuu kayidhi cumara waxaan u imiday inaad waxaysiisidee dowladda waxaan ku leeyahay soomaaha cumar wuxuu ku yidhi anugu adig waan ku nacaa innii akrahuka laa uxibuka kuma jecli buu kuyi waana waa nacaa ninkiitu acraab rimi uu qoslay wuxuu uhi cumarow inaad ijeceshahay amba inaad ijeclayn xuquuq aan leehay ma iga dhimi maya buu uhi cumar xaqaga waad helaysaa iska haysu uhi jacaylkaaga maada qabtaa buu uhi naag baan ahay waa ku jecela waa ku dhaca waxaa iga baqa xaqan dowladda islaamka kula haddaan helayo way iga dhantahay marka adigoo waxaad raaci kartaa ood ka dhacari kartaa solutionka qof aad jecleyn waana meel la gaadho weyaan laakiin marku qofku caatifi yahay saddex qiraa u akrinaya wuxuu akrinaya qiraa qabaliya wuxuu leeyahay hebel waa qoladeeda wuu la jiraya hebelna qoladeeda maaha uu ka jirayaa amba wuu akrinaya qiraa fiawiya waa kooxdayada hebelna kooxdeeda maaha ama qiraa taarikhiya hebel wuxuu ahaan jiray wuxbuu eegayaa hebelna wuxuu ahaan jiray waan ku nacaya laakiin wuxuu hayaa barnaamij ma eegayo marka inta taas ka imano waxaan eegaynaa mabaadida siyaasaddu ay leedahay maxaa ka mida
كو وحنو بحنا قوام العمل السياسي نبرنو سياسة دوحي كتاك انتهي أركان قوام بيلاده تيرر بيلاده تيرر كهدان أخين وينو سياسة ما أخرنا ماتا محاسو قليي معويسلي دوتكو حيلي معويسلي بدا غاهي قلي قبائشي با كعضي يا حواض لا كعي رئيس الإمام با كعي معي با كعي وكشاكينا وريا ربي كشاكينا واي سياسة دي قرن تاي سياسة دي محاكو قرن قفك سياسة محاكيش قور مقلا حوية سياسة دي أولا وحا حوكا وحا لبروكا قفك إنو اسكو إنو هو إنو أود ليا هدا أود هشت سياسة دي قريسا هدا أود لهينا سياسة دي وكرنو مريسا سياسة دي محيبين العلوض بقوة الله بو وإفاليس وتأثير طلابات القادرات ما يسمين كرتها سامين سامين صدح عبسي واسياس دلو كلين كرتها أضع عبسوتي جريتان كاك أضع عبسوتي سياس دلو كرتها دمع يقوك سياس دلو دمع سياسة دلو ضموح وجيد دوين نقف لي إياه قليا مشروع بها قليا قف منه بروجكت لي إياه بروجكت ينو حاجدو بروجكت قفك سياسة دلو وحاق قليا وكليتو marka uu xisaabiyo waxyaalada uu dagaalka inta u dhaxaysa inuu raad wax ka dhaxdaaqi karto dad bajaasada uu gala daaqa wax ka dhaxdaaqi karto oo kale karaan marka taas waa muhiim in arinta isha ku hayna marka maanta akhrin doono odayga la dhahdo putin marka akhrin doono odayga la dhahdo macawisley iyo shabaab iyo dawladda marka akhrin doono musabbihi iyo mucaaradka arimaha isha ku hayno arinta labaad سياسة واحدة ممارسة وفي واحد وين سياسة وكشك يا سيد النكرة وفينا وكل حجرا سياسة قف كسياسة كل حجرا كشك يا وحلوق بها هي صد حرب ما دينه سياسة وكله بس حرب هاي سن سياسة سوق سوق الوعي الله صد حرب سواح وين وين هاي ستيد حوق حوق ما هنا خبر ستيد ما وشرح دونا حوق بوتين عزتي حوق مصبي عزتي يحوق الشباب كي واحد ما شرح دونا حوق وين إتال وين أود وين جرت الله بو حول وين جران سياسة بلا مال وفشل طالع أنا كسرانه هذا أنا الحولة سياسة هذا هين سياسة هذا سكت دول أبعيبة لكن حول الشرع يحوق الحول صاحب دماغ سافريكانك ومال مالك سياسي هو مهم جدا أريد أصدق هذا محي سياسة ده واحد كوكا ليسا محال مكاسب او هاي ستا جي ستيت مكاسب قوت محاي ستا ما يميد هاشي او اسكت جنع سرو ادواتو الاقناع محال ستا واحد كوكا نعسد محال ستا محال تاهي البوح اللي هاي مفكرين علومو تضح كوكا نعيا شارع سوجو جي محال ستا بس ما يشتين رأي العامك نسكي ابوري كريم هاي ستا مركة تاسينا ومهيب جدا ويان اريد اقدم بيسا وحويان تحديد اللعبة السياسية سياسة اللعبة السياسية تجلس تحديد موطن دولة دي كجرتات كعيارة سياسة دا مسا وطن دولة دي كجرين وفرق سياسي كجرون سومالي سيهان جرتو كله دولة كمجرين مركا محالو بهاي مركا نضال كسياسي محونو قناها هلقا كسياسي محونو قناها جرسيين تدولة دي وطن كدولة حون اي كجرسانة محايتها هقاجين تدولة دا وطن كدولة في عنا اي كجرسانة محاي سياسة دا وإلى الوحيان هورم بريطا يكشق الاسم مرك العبادة السياسية أو إلا حد يدو محو بوتين العبادة يسمحيتها عاوة وقف صدي أفر قبل عاوة تعليدونا مصبح العبادة السياسية محو جهة وعياري عاوة والله بس أنا قد أقصدي أما الله قد أري هلق دونا سأسأل الله ديك فيعان أما بس محاق لي مع وسلي دقالك العبادة محاق لي مع وسلي دقالك الشبابكو محاسوا أنه والله عبادة سياسية good marka maanta ay mabaadiidaas iyo akhrintoodan ka duulay iyaga duulay taban oo horeyntii aan ku bilaabay ee sida aad timantay hadda aad soo qaadatay oo tusaalahan soo qaadatay ninka la yiraahdo Putin afar gobol oo Ukraine uu ku daray dhinaca Ruushka khudda wuxuuna ciyaaray noocaas ah khuddadaas adduunka waxay ku keentay gilgil siyaasadeed marka gilgilkaas siyaasadeed sidee loo akhrin karaa okay horta waxaan raacinaa siyaasadu aniga la lucbay leh Soomaa dawladuhu ummaduhu waxay maraan saddex marxaladood marxalada uu ruushku socdo halkaas ka soo saarnaa marxalada koobaad waxaa jira ay dawladuhu maraan marxalatu al wujud wal baqa
وجريتان يجوجد جوجد مرحلة داس إلى أمدوه جيران ومرحلة فلسطين كجرتو ومرحلة الصومالية كجرنو ومرحلة دا يكجران السودان وكله وحلو كجرا مجوجاينا مبربورينا وجوجينا وانجرينا دورت بنا الاعتراف سيهي ومعركة البقاء والوجود جريتان بندفاعينا لبا ومضوا واحد مرحلة لبا مرحلة الاستقرار وصورنا فن جريتان كانوا معه صارن واندقني حولان هلاي وان شقين نيدت كويت دقين أمني قومي اسمه اسمه ناشنال سكيورتي اسمه اسمه أوكي هل كان مركز لجار استقرار بعد استقرار كنا واتقال سبنا وحال لقاب البرنا استقرار كان مركز دي بلوع اللي وأريمها خليش كو كلمة السعودية يو قطر إمارات كي استقرار باكستان هذي لك كل وياه راح يكون نقلين معركة الوجود الكل نبغيها جريتان كونين كنت قالمان مربوا برايورتي تصدحات ومعركة على هذا التنمية استقرار كي بيصور في عندك ورمر يديفلوبين بس منير كوع كوع كجرا كعيا وك تركي كجرا وماليزيا كجرا روس كجرا وتشينو كجرا وياه أنت واحد عارف الدول هاي كجرا ليكو معركة السيادة هنا كونك حكمان يا تاك جرا مريكان يا رجال بيوروب منو غير ربع مركان قال تاك ومر بمرنا معه مرنا معه لكن مر بميل بوجوا ميل بوجوا حتى مركز السيادة نقطين ودوري دقة بستين ود ما مركز دوقة جديد وحكو كو بلا ما يسمى معركة إلى عالية السيادة إلى صورة دين سل بشر دين أسكيل على سيد كونك هنا حكوتين حق جنات وحصل رسمة أوكي مركز أنا كواحد تايم روشكو وحو صعودين مرحلة دار لنا صدحات تنمية كجري كبع كجري growing أوكي سقو التنمية دا كجرا بي رجل بيت كونا أفكري إن يدبوا عليان سو دفاع ونقض سو دفاع ونقض أما معركة دي استقرار كي وكلها أوكي مركا سقو هو بلا مركا وين كان يلا هذا يعني إقرار نقض بسم الله هو بلا بوتين وكيد دقالك يوكرانيا قاضي سووا جيدوين كيا مالك ورا شرحنا كم الله بينه استقاله يوكرانيا وحين قطعي أفغانستان تي مريكا كم دوقدو خجاليو نينك ميل بوكي وين هاي يعني هوب كأو هاستوى الأوجي هاي هوب أقلبا إيو إذا ما هو سلقة كيانة إيو مخابرات يلا جسوب بحية بشي وحنا جسوب بحية ميدو جيروب يا ناتو يا مريكا نينك وحال لو قطلا قال ماشان إنه كقصتو oo dhawqada uu ka bixi kari waayo dagaalkii wuxuu arkay inuu halka dhaafin gudihiina waxa ka socda dagaal oo ah inay dadku ayna rabin dagaal dheer inay galaan laan dadku tanmiye ku jireen inay laamaan ma rabaan diktatoriyada oo wadana ma rabaan dadku in badan marka muxuu markaas sameeyay wuxuu sameeyay in uu talaabo culus uu qaado oo ah talaabo saddex arimood leh talaabo taariikhiya juqraafiya استراتيجية مستقبلية ما أقدر أقول طلاب التاريخ يقاضوا وحويري يوكرين أو نبا وروش بس كله هجري الأوجية تاريخيا عاصمة يوكرين بلقى حكومة جري من روشكا تورد روشكا لونجري يدون كمرة كتير جري إذا طلاب التاريخ لا عيد بانق هذا يابا لأنه وعم قصوا علنيا دات كان دولكو أصل كاه لبا طلاب جغرافي يقاضي وحقوق هذه dagaalka uu ku jiro Ukraine haduu sii dheeraado nin weerartamay baa loo arki doonaa waa inuu isku bedelo nin istifaaciya dhulkan uu soo gooyay oo ruushku dad ruush ay u badanyeen abtirsinaan buu ku daray dhulkiisii wuxuu waxay ka mid yihiin maanta dabadeed ruushka idan difaaca oo difaaciya dhulkaas waxay noqon doontaa difaac la difaaciya ruushka quwaddu ka sii waa loo isticmaali doonaa arrinta saddexaad waa arrin istaraatiiji ah استراتيجي ومحي وحاجر وبيل لهذا دنيبر دنيبر وبيوين وين وبيجا دين عيسى كلا إنا رجال بيت كسود جنب ربان ومركا هالز جريان وبيجي بدوني بدبا حدود حقيقي متي وبيجا دشيس استراتيجي كلا وحقوق بصدي ميناء أم با محاكو هذا إن ديكت ماريوبول كتالا أو أه ديكت وفي عن قبل كأوردن وحلقدو في وحلقة سود جيم وقبطي انت مركو سمي ومحي واستراتيجيكا مستقبل كي ما درك تلي دقالك مستقبل كي وقالي ومحي وحو قصو داري واسد وافر قبل
أفرت قبل بقعد ولا يقارن لو كان ساجي دوني ساجي رابورجا خيرسونيو بقعد ولا يقارن دول كاسي وبقول كيبا لباتن يوكرين وحيكوي تاي بورتقيسكا بورتقيسكا بيكوي تاي لوكا وقبصدي وحا انتا كودير لوكا وقبصدي وحا كويالا وحيا ليابلا وحا كميدا بقول كيبا تضباطن هدون تنمدى دالك يوكرينيا وحالكاس بيري برواقدي وإشي دقالها وإشي دقالها تضباطن بقول كيبا قعان تكوري وحا انتا كودير قبل كدادو دونستيك وحا كويالا لوكا لغا فقو بحشا يا حديدك ما انت قالك هيدا وحا كميدا او كليتو ان او قعان تكوري لوكي بيراها مركاني كان يوحو سمي مستقبل كي يوروب أوردن يحددي يأتون كبه واو طلابة ده بقاله وطلابة وأدون كوردن كلاقي أفرت أمركو قاضي أخرستو مركا محي نقو نيسا أخرستو وحي نقو نيسا صدح قولوا دوغو قشي كو يوكرين دوغو قشي قاجو كو حكومي اللبو عني طلابات روشكا إساقا كو أمعاردكا إياكا إمن دون إساقا دبدي هادو عدرا لغو شاقا وحبا لغو شاقا هادان دنتو دولكا روش بين نقدين ودفاعي سي بارلمك يومري لاغم الله بيو وحو كاني دولة دي روشكا ميلين كلامي كلا أي سياسي مادا ودفاعي دونا لأنو وحو تسكو لهاي بوسو عشي دوقو كشكو أسنا مبالامي كران كو عنانان إيايو كو ما ميل بودغين قلصة تحادي وايوروب wuxuu yiri dhulkaas iyo wixii la halmaala awood kasta lagu difaaci doonaa tahdiid iyo samee inta markaan eegno muxuu qaaday marka Putin wuxuu qaaday talaabo dadka qaar ay ku macneeyeen intixaar isdil amba waxay ku macneeyeen degdeg amba waxay ku macneeyeen geyra ruya bil aqti laakiin aniga waxa arkay inay tahay talaabo istaraatiiji marka saas loo xikra talaabada uu qaaday hatta wuxuu xalaalay isticmaalka nuclearka sababta durki dulkiisu ku difaacaya wixii oo dhan aad iyo awood aan haysto war isticmaali doonaa kartay en sheekhana saa ogtahay ba reer galbeedku ayaguna ma gaabsanayaan waxay wadaan ninkaasay uu haleen lahayn dhiqo ama dhoqo lagu ugu gelin lahayn war sax weeye reer galbeedka hadday si wadaan dadaalkooda ku aadan inay ku adkeynayaan ninkaas Putin iyo wadanka Raashka dagaalku kula jira Ukraine ma laga yaaba marka in Raashku uu isticmaalo markaas tahdiidka uu soo binaayo ama caagada jukuleyntii koodiga nuclearka uu isticmaalo okay horta waxaa jirta waxaan ku bilownay ahayd maxaad kelmadeena Waraysiga marka laga hadlayo dawladdu waa awood siyaasadu waa awood awoodu waxay leedahay labo awood dabacsan iyo awood adag solid tarada adag wa hubka iyo wixii la maalmaala awood dabacsanna waxa weeyaan waa burbaahinta iyo maalka iyo wixii la maalmaala ninka la yiraahdo Putin wuxuu isticmaalay laba awoodood wuxuu isticmaalay waxa la fardul waaqic waaqic buu abuuray wuxuuna dadka ugu yeeray waaqica inay ictiraafaan amba haday diidan ma'a zaman inay ictiraafi doonaan واقع ساقول رقم روشا قول رقم هذه اللي قول رقم وينه اكي وحوقي واستعمال تهديد وحكو هديدي اود يوصي الى هي انه استعمال دون ابو وسقو صب استعمال او داسي وا نيكليرك مركا هوبكا هوبكا نوعيديس او دن حلال بيتا ان استعماله هذه حدود روشكا لو سو دواده حدود روشكا وايو ويوكراني غديغي افرتو قبصت مركا استراتيجيا وحويه وحو سميه وتهديد تهديد بالقنبله النوويه هذه لو نيكليرك هذه ددك لو هديدو وكانك استعملتها او زي ما شباب في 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 في, في البارتي في القانون الدولي قانونك الدولي واستعمال شيء اوكي ددك هنددو او استعمال لميت يا لميت اوكي marka muxuu yidhi haday sa dhacdo sa ba dhacaysa bimaana waxweyn talaabo in ii talaabo jirto oo dhulka ku soo celin kartaan marka maxaa dhacaya su'aal baa la isweydiiyay ma la isticmaali karaa nuclearka waxaa la yidhi waa suurtagal la isticmaalo si loo isticmaali karo waxaan ku soo dhaafay gobolkii uu ku yaalay warshada ugu weyn ee nuclearka uu qabsaday ay Ukraine
wuxuu kan u qabsaday meesha soo saarta ah waa taas ka mid tahay korontada dalka laga isticmaalo Ukraine 300% Ukraine meesha ka qaadanaysa korontada saaga gacanta ugu hayo meesha hadduu doono dumin kara waxaad ogtahay dhibaatooyinka ugu weyn ee soo gaadhay dhaqaalaha reer Yurub oo la filayo jiilal qabow inay maanta ku noolaan doonaan oo ay hore u arkeen waxa intaa ka dheer shan dowladood waxay ogolaadeen inay isticmaalaan lacagtiisa rubelka amba yuanka China shan dowladood ayaa ka mid ah India waa dhaqaale weyn China waa dhaqaale weyn Turkiga waa dhaqaale weyn Myanmar wadanka dhaqaale isagoo ku biiray isagoo iyaga kala ku biiray waxa ku biirtay Hungary majar shan taa dowladood waxay dhaadeen rubel walidaalika rubelkii dhaadhacay uu istaagay uu soo noqday laana wuxuu ninkaari waxay geebsanay rubel ku iibsaday waxa Chinaha iyo Ruushku iyo Turkigu waxay isku waafaqeen Turkigu muxuu rabaa isaguna liiradan wax kaaga yibu keenay Ruushka iyo Ruushka way ogolaadeen marka waxaa bilaabmay imika wax dhada xarbul cabalaat lacagti waana dagaalka ugu weyn oo hadda madaxdi lagu laayaba ka lagu laayaba oo madaxweynayaal adduunka ku soo dhinteen oo qadaafi sadan baa loo dilay hortood waxaa lagu dilay ninka la oran jiray digol yes faransiiska waxaa ka kiciyay xukunka muxuu ahaa wuxuu yiri dollarka lacagtu kuma xinaanaysa maadaama daabkii la baabiyay kelmadda markuu qaatay shicibkii baa lagu kiciyay faransiiska dadkii faransiiska ku mudaharaaday dollarkaas cidii taabato marka waxa weeyaan dagaalkii lacagta ayaa bilaabmay waxay ka fikiraan aqoonyahanno China iyo Ruushka iyo Turkiya in la bilaabo waqtigii dahabka in lagu laabo oo cumladii loo jiray dahab qiimeynta lacagaha inuu dahab noqdo in la soo cisho waa fiqiga fikirka islaamiga iyo iqtisaadiga waxaas oo dhan baa marka socda arrimahaas iyo tahdiidka istaraatiijiga saas la isku hadidaya marka ma aha hanjabad greek ee wan awood leh hanjabayaan weeyaan walaal aalam Mareykanka meesha dahabka muslimiinta ugu jiro qoryaha ugu jiro hubka dadka soo dagaal aan u galna marka qaybta Soomaaliland aan u dambeysiin doonaa maanta laakiin waxaan u galeynaa qaybta Macawislaydu iyo dagaalka dhahay al-shabaabka dagaalkii lagu jiray shabaabka wajigiisii wuu isbedelay shakhsi aad ogtahay dagaalkii waxaa soo galay qabaa'il iyo dadkaas lagu magacaabayo Macawislaydu ay qayb ka mid ah hadda taabatay arrimahaas maxay soo kordhinayaan bay kula tahay khasaaro iyo faa'iido okay horta markaan akhriyno talka iyo xoogga iyo awoodda markaan akhrino waxa weeye waxa ishayay markii hore 200 ama 300 ishayay shabaab oo metelaya quwad caalamiga oo magaciga la qaacida wixii la walaa sax oo awood weyn oo caalamiga ku jirta istaraatiijiyada ma taa shaqo doona waa istaraatiijiyada uu ka meereysto xasan daahir weys ma sheego wax kale uu akhriyaa islaamka difaacina diintan difaacina okay sabiya waa difaaci sax waayaan maxay tahay istaraatiijiyada laakiin istaraatiijiyada waa inaan istaraatiijiyada ma waxa dhamaystiran istaraatiijiyada waxa dhada khalqu tawahush in dawladaha la dumiyo la abuuro caalam xayawaan ah anarkistay la kalaadkiin waxa dajiyay Osama bin Laden waxa la dajiyay Ayman al-Dawahiri waxa ka shaqeeyay khubaro waaweyn oo adduunka meelta buur dul fariisteen bay dhahdeen si aan loo kala adkaan dunida aan ku celinno maqabla dawla maxay rabaan marka dadka inay xoolo noqdaan may waxay rabaan in la kala adkaan waay marka aan dawladda lama dhisanno imiga sidoo dawladda lama qabsanno marka waa in fatradaas waa in fatra baa la soo maro waa la soo maro waxay Iraq u baabinaa dawladda waxay soo wari dawladda baabinaa waxay li mas yaman baabinaa wax waa caalam bay abuurayaan waa caalamka maxaa ka soo horjeeda islaantii madoobida rais la oran jiray iyadna waxay tiri waxaan abuureynaa al-fawd al-khalaqa is that country's rice ah rice ah islaantiya waxay tiri waxaan abuureyna adduunka islaamka waxaan ku abuureynaa bariga dhexe fawda dawladaha dumineena al-khalaq laakiin marka dhammaan dawladuhu dhiseen dawladihii hore waxa dhisay sekis biko waxa dhisay ingiriis iyo faransiis iyo ruush dawladda afrikaana jarmalka ugu dhisay yurub baa dhistay mareykanka kuma maqlaa kuwan awood kuma leh marka ay rabaan inay dawladaha afrikaanka iyo carabta ay fahmaan waxay maraan london wala sida shadaan arshiifka natuub hada la dhaar arshiif ay shataa waxaan waxa jirta barnaamij qurux badan oo jasiira samayn jiraa taariikhuna waa arshiifuhum
taariikhda islaamka iyo arshiifkooga ma xasuustaa okay arshiifku wuxuu yaalaa London arshiifku la dhayaalo in baa kulbay baa la soo saaraa waxaa marka la rabaa inaa la dumiyo waxa isku waafaqay laba qolo muslimiinta aad adag iyo reer galbeedka aad adag ma reer galbeed oo dhan islaanta rais waxay ku jirtay waxaa dhaqan al-yamin al-mutadarrif midigta fog ee imika soo kacayada adduunka gaalada Yurub iyo Mareykan iyaga oo ka Mareykan kasta ku yar yihiin iyo Canada laakiin Yurub baa aad ugu batan imika yamika mutadarrifkii muxuu qabaa caalamka islaamka in dowladaha laga dumiyo eeg bilaa dowladaha inay noqdaan la isku dhexyaaco marka aan abuurno dowladda aan rabno anagu haraba muxuu qabaa qaacida iyo shabaabku waxay qabaan in dowladda la dumiyo ay abuuraan dowladda dooraya marka maxaan marka anagu u noqonay rag waxaan rag u noqonay laba qolo oo dusheena isku haysato oo la burburinaysa laakiin haddaan doono waa la kala soconaaba taasi soo baxay marka hore ayaa isayaan oranay qaacida shabaab oo nidaamka ku jira iyo dowlad itaal daran oo shirki carta kasoo abuurato oo iska soo dhismaysay laakiin awood aan lahayn oo ay garbinayaan waxaa garbinaya qolo la yidhaahdo ama soo qolo maaragtay afrikaan oo meesha fadhiya qolo aan ogeyn waxa meesha ka fadhiyaan meesha mushaar ku qaata iyo reer galbeedka oonan dagaalka si cad ugu jirin kuna jira waxaa dhiman ha noolaan marxaladaas walidaalika maraykanka waxaa dhahdaa qaacidu maraykanka ku dhaqmaa maraykanku wuxuu dhahdaa mushkiladda ha xalinin maxaad qabanay mushkiladda waa inaad xalin laakiin atraafta mushkiladda inaad gacanta ku haysid labadooda maamul darafyadooda waa inaad gacanta ku haysid marka waa inaad marna sii deysid marna ku ciyaartid siyaasadaasi kongareska waxaa dejiyey ninkii loo jira Kissinger Kissinger wuxuu yidhi laa nuxilu lmushkilaat walaa maaratay mana joojinna tawaturka laakiin mushkiladda waa inaad atraaftooda gacanta ku hayno kan kicinna kee fadhina mata maraykanka kale mar wuxuu ku siinaya wadano badan oo carabo visa soo siin afrikaan bu visa soo siin meesha buu keen muxuu keenaa dadkaas wuu dejiyaa ishu ku haya ayaantu wadda kaa doono inuu wax ka qabto kuwa buu soo kiciyaa sida ciraaq oo kale sida maxaa lagu ligdahay kuwa meelahan joojooga lagu ligday dowladda sida lagu baabiyey marka iminka dowladda ciraaq dowladda ka jirta ciraaq magaciga la ciraaq dhaa laakiin waa dowlad fooda foodi waa la sameeyey suuriya foodi waa la sameeyey liibiya foodi waa la sameeyey maxaa ku nadaa yeman foodi waa la sameeyey soomaaliya foodi waa la sameeyey هذه الفوضى موجودة كدبنا وذرهم في خوضهم يلعبون خلاص هاس كجرا سوي ما فاهمين مركا دقالكو يوكا دحي يصدح يوكا دحي دقالك هاسي مركا محوها مركا تحليلها سي علمي وتحليلها أنا مرة ما أحواك عاية دقا مقرا وحوها معركة لا غالب فيها ولا مغلوب كل الشباب كان يريدا ربا لغو حرايا كل يكا نسو يريدا مقالوكي سوق لانقر حيكا سميان وحوانا ما يسميان مرحلة داسي مركاسي waxay keentay haduu qofku quwad helo tahliil baa sameeyna haduu qofku quwad helo maxaa dhaca qooq baa dhaca shabaabku quwad ba heleen way qooqeen waxay dhaafeen wixii dadku qaarkood ay ku jeclaayeen waxay gudagaleen inay xoolo dhacaan qiyamkii sheeganayeen la bagow fil ardi inay dadka ceelasha wax kaga sameeya ka dumiyaan dadkii deegaankii waxay dhaahdeen xataa rama khalaas nolosha nagu yimaadeen idan dagaalkii markaa waxaa soo galay cunsur saddexaad oon oran jirnay cunsurka markuu dagaalka soo galo shabaab waa laga adkan doonaa mujtamaci baa dagaalka galay markaa macawisluhu wuxuu matalayaa mujtamaci buu matalayaa mujtamac markii hore hoostuu raafid ka ahaa dulmiga nacayay laakiin ma hadli kareen iminka mujtamaci dagaalkii uu galay walidaalika markay galeen maxay sameeyeen dee waa kuwa boqolaal kilomitir ku xiray waa kuwa eriyaday way fahansan yihiin marka dagaalkaasi yaa dhacay markaa waa ina garano okay dagaalka cunsur ku soo biiray waa cunsurkii mujtamacii laakiin siduu ugu soo biiray suqa mujtamacii dagaalka wuxuu ugu soo biiray cafawi istraatiiji maaha way qabsatay arrintaa qabsatay way kaceenuun kow labo dagaalkaasi bilow yaa adkaanaya markaa eegtid kuwa kacayba adkaan kuwa xanaaqsan intay xanaaqsan yihiin intay xanaaqsan yihiin kuwana waa istraatiijiyan oo dowladba la mid yihiin maxaa saddex shay bay haystaan awood way haystaan laba mukhaabaraad bay leeyihiin qabaisha mukhaabaraad male sirdoon bay leeyihiin arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waa istraatiijiya leeyihiin kuwana bila istraatiijiyo iyo adkaanaya markaa qofka inta saddexda haysta adkaanaya xooggii buu haystaa kani markaa waa laga adkaanaya miskiinkan marka
دجال كني ودجال عاطفية لابلا كعف عفوية كي يمدئون عراء كي يمدئين فعالة كي يمدئين إنتان لقعد كانين لكن جوشو داس عاطفتك وصل إنسان سيلو سوي كرا اللهم سيلو تفعيلي كرا بوبانتا سيلو توضيفين كرا أريد أسمع بانتا استراتيجية ميكا أوميكا بلا ما تسانكي أو أهنا ساكي أركي نيكا عيدا كحكومة يا بارلمانكي يا أمنك القومي يا شرعيا ودجينا استراتيجية دي لقعد كان لها شباب ميا بيكوز دولت وينك فايدي ستين تاهي ها وانا فكرت في عوين وإيميك اللي دجينا يو ولا هجاجينا يو ولا سمعينا يو ولذلك الدقال كإيميك سعلاي وحويان والدقال عن كيابة قرود الشباب كو حدا الدقال كي هو مقدس وجهد ما مقدس وين دي جهد هو مقدس جلال وقرا عرفت اللي قبل بعد ما مع وسلوها تدقال كينو بركيسية وعن كل جنة دجال بركة إيسان وحاس دري لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا وذ بركة إيسانه ولذلك محوش عك قادر نزل وزاره حوك قاضي حور دجال كوجهات حسن الشيخ وكه الله ينرك له حسن ظاهر ويسوله وحوكه الله يروح جهاز ونقنها أو كه محد جه كده وكيس الجهاد كده قف كدفاعية المهير يعلك يبيها يوبيها يفكرها قف كدفاعية هذو كيس الجهاد نقنين ما كدتك نورش وديدا بجهه نقريه مركات ارنتاس مهم جدا مركا واخا كوسو بيراي دغاك اخري سويان قضاويان والله تعالى على عجيب لكن دولتها حتى واحد مودا ان اي رنت اي دداقاجينيسو كوور قبطوي ددك قار وحي سويدينيا دولتني ما استراتيجيت بي كلهداي هاوشاني ما س دولتني ايدابا وحي واشن برتي ورفك لا كلانتو واي سغا دحدوا ما يدخلوا دو مركي هو رسول حسن الشيخ شيء وقت عز الشيخ لبشي يقوله كم نكي دوكي ويان مركي هو شباب صح إيه بقدر ذاك صاري حرية بلوغي دو بلدي سام دوكي سي وحلك وحيلا بدنا قبته هاد مركي استراتيجية ده واحد وحافزته هاي تاريخه إنه وقت هالس بيه إيه مكان روحه ربعنا استراتيجية اللي دجيو لكن واحد كسر دق دقي أريته معه آه أيون إسكت ديار جروبين بقى بأريتم بعد قرا حدا قرا مركز تاسي وانا اقرتيد ارينتا لباد مهم كا وحا ويان دغالكا ايميكا وحا كو جيرا ان ايدامدا مريكانكا او خاصه دياراتها بلا بيلوت كا درونسكا كو جيرا حي كو جيران ايميكا انت ورتو وا كو يديلي عبد الله نذير او كو يديلي iyo ninka maratay oo dhalay Xasan Ilaaw naxariista yarkeer Xasan oo dhalay wakiil meesha uu ku dhintay arintaas waxa keentay waxa weeyaan in maxakeenay waa diyaaradaha cirka waxay si sameynaya waxnaado in dariiqo si banaaya nadiifiyaan ah waxii dawladda Ethiopia ay jabhada ku cidisay waa diyaaradii maartay daroonka imaraadka iyo turkiga way siiyeen iyadana soo galay diyaaradaha oo muhiim dagaal oo weyn ruushka imi ka daa oo kor wax iska cilisay waa diyaaradaha waa khatar weyn imi ka ruushka waxa uu sameeyay diyaaradaha isagu xariif kuma aha Iran buu ka qaybsatay Iran baa dad taqaanay doon okay ana ka barkaas waxa muhiim uu ku jiraa Mareykanka dagaalka marka dagaalka Mareykankii oo ujeedadiisi uu kale yahay aan wali toole aan tacliilka asaari karin iyo dawladda Soomaaliya ciidamadeedi commandoskeegi iyo ciidamadii uu ku jira ilaa uu naxariis aan ka bixinayo qiimaha iyo Instagram aan ka maan iyo maartay iyo aqalkiiba waan ka baabaray iyo aqalka haga marka maartay ka tacsadeen ilaa uu naxariis ilaa dibiga saarafo marka waxaas oo dhaw ku tusaya حقوقها إن دجال كني وياهي فعلًا هدي تدجال كونه استراتيجية قاطنية لكن سؤال وين سويدينه وبعدها إذا ما في لك مع قبرين سؤال شو وقتها سدولد مكافأة إيه سنكرتا دي وبين بحاول جوجا شقيه كرتا مني كرتا وحاول جوجا وحويان إنه الصومالية شباب كده فعال لبعتكم عيدا هذا لك ويدعوانا يعني وح أي قبرين بعد إسكير تاعي حدد أنك تو حتى وابور بورتين بركي وكوير هذا بيو حيل حلو وين بهلين ماشي وحلو قلنا حلو أن عادي هم بلقوا قلنا وحلو قلنا على حساب أمريكا وحياتك وأنا فرش نوشة لقوا قلنا ها إن شاء الله أوكي إن السؤال شكله محي كل تحي سدي الشباب كا يجا لفت الكوضة أنت أنا سؤال شكله ويدين سوى حن جعل أنا كويديو شبابكو استراتيجية دو دو حمكة بدلين حتى أنت دجالكو السعودي سبب ما بدالي كرام اوكي استراتيجية ده شبابكو ماركي هوري وحي الهيد صدح بي الهيد كو بو بي قبصدين
رأي إيه كفا إيدان إنا نسينانا مرحبنا دول بي قبصة ذا داوة صح ويا ما وين التحليل لحلقة وين الدول دول سودية رسو بس ما قرتي معه دول بي قبصة ذا دول كمركة قبصة ذا وحي إعلانين وإمارة إسلامية ودول كوي دول إسلامي كابور دول كابي الدفاعي كأن دول أيهين أي سكسور جان دولة كلين استراتيجية الدفاع يكون والهجوم تيها مركب وير يدفع الله بو استراتيجية لو هذه كجرين محوها استراتيجية التخويف كعبسين واحد عضو مقالة حمر مقالة ما رتي قبل الله دورنا بيجوغان كسماي جوغان بنتلات بيجوغان شبالة بيجوغان نكونا بيجوغان ما قرأنا وحي قريان لبشي وحي قريان زكو يعشور نكستي أو تي الحوالة لك قريان حقيقة تخويف واحد عضو عبسين حيليه بس حنسيت قريها دستي دختر الله دستي مشاريع هذا بس مش قانيان سكبيهم ما كانوا ترى قارب صيفي على سكسي هذا لأنه واحد بحيان يعني عشورته بحيان وكيف بده يقولون كهليلها كوا عشورته سينا يا يك جرجاري وكيلها هذا كهذا في عم بوم أدبر بفر هذا قاسي كوا دورد وشقي عشورته بحيان أوكي أريد طلب هذا معي تخويف بلا هيد استراتيجية صدق أحد معاهد وحياة تنفيذ التخويف عبس جرينتي فولنتي فولنتي هذا وآه أنت أي حمري ما دين خرحنا سبيان أنت أي وتعلم إنك قبستان والله ليس عايشتان سلاو قوس خاطر تبص عايشتان والله قوس أنا رشا هذا قدر وجدها كان كواك كان كواك فني وما له وياك يبقى أدوس على قوس ويقو على يلاقي خارجي تنفيذ كيس بعدين ولذلك واحد وقيبين دتك وكسطح دتك ما جاروا لك فني واحد وقيبين واحد يحنا خرايا نعيمة ده واحد أمجيه هردا والأدمودين بيني كجران دور دو شقيان دي كذا هيك شقيان شركة هيك شقيان دكتوريين انجينيريين بروفيسوري جامعه هاي ديغان ودك اسمعنا و و اونوغيه هردا مربا لو توسين سغا وهاجره خلايا نشطه ورنا هاجره كوفر فرعون كوفر فرعون اونوغيه فر فرعون لكن كوفر فرعون زكا غورستا حول غورستا دكتركا وحاس اودن او لا يقان ولا يقانا وكوي منا كان عاد يقول يا عبس الجرينت iyo qorada saddexaad waa maxay dagaal ku jirayaal wajiga xiran oo akhiir adub kada ku jira saddexaad dadkii uu qaybiyeen marka istaraatiijiyada imika ay ku jirtaas aad maxay ka bedelayaan imika istaraatiijiyada haduu dagaalka socda uu keeno intisaarat kul iyo uu guulo keeno iyo waliba guulo sii waara intisaarka baarta sariica waxa waxa ka dambeeya hazima sariica hada horu guulisatid لكن هذه استراتيجية دجال لقلاه ولو قولشتو استراتيجية دوي بديله يعني هاي قاضني الله بيا قاضني كل هاي قاضني واحد هذا دجال كجودها مقالويك مقالويك نسكت حديا حرب المدن مركا حمر نبض من نقرة سيد حياة يا قبل الله ما أعرف مقالويك عصبة ده قبل الله ما نقرة نبض واتكوبات طلبات تفجيرات كي أدو بدني قرحة دي dadku markay qaraaxdo batan absida badan doonta dib baa loo soo noqon ciidanka kaali difaac loo doona magaalooyinkii oo ka bilaabmayna ugu soo noqonaya labada khuto iyo sawadan inay dajiyaan markaasii istaraatiijiyada way bedelayaan ficilan waana hab dagaal oo askariya laakiin annaga waxa u baahan tahay dawladda iyo ragga istaraatiijiyintu waxa u baahayeen inay ka fikiraan sinorooyada dhici kara oo dhan waxa loo yaqaan al muhtamalat waxa dhici kara oo dhan ee ka dhici kara qaacido oo dhan iyo shabaab isee qofkii u dagaalamaa adduunka sabkii u dagaalamaa inaan xafido waa inaan garanana marka waxa soo dhanba u baahan tahay inaan loo diyaar garoo gartay maxay kula tahay sidee al shabaab looga guuleysan karaa qaabka aad aragtay macawislay waa kacday dawladdii waa rabtaa inay ka faa'iideysato momentumka ciidamadii amazon ee meesha ka joogay way iska dhex fadhiyaan meeshay daaqayaan daawanayaan sidee al shabaab looga guuleysan karaa waxaan ku siinay khudda subaciya balan todoba garti ku waa inay dowladda soomaaliya si raganimo leh uga soo dhaadhiciso bulshada adduunka muslim iyo gaalbaba dagaalka ay ku jirto in lala galo amba in aan lala gelin wad orcad لأنه صوان حبته جرجر أنا عادي هين بريوت الكوال صوان عارف صوان عارف ورعد ورعد وكو لبو طلبات
loo baahan yahay in adduunka oo dhan la sameeyo cunaqabatayn. Shabaabku maxuu ogay mataa raashinku bada iyo geedahana iibinayaan Soomaalidu leedahay oo laga iibsado wadanada la geeya khaliijka inaa la mamnuuca mamnuuc baat ah dhuxusha ka wada dhuxusha iyo wixii la halmaalabo iyo wixii u imanayaba dhaqaalihii wey xisaar iqtisaad way la saaro sadex waa in la joojiyo waxa ay bixinayaan dagaalka shicibka Soomaalidu ay siinayaan wax ay kugu samayn karaan baa iska yarbe waa in la joojiyo qaraar waa in la qaato oo zakii canshuur minna tujaarta waa in la joojiyo khaasatan baa mushkil waa joojiyo waa sadex afar ta afraad wax loo baahan yahay istiraatiijiyatu lhujuum difaac waa in laga tago waa in la weeraro geedkii ganaam laga dabagalo waa inaa shan la isticmaalo kull alquwa alfaacila waxa awood jiro dha wadanka culumo aqoonyahan siyaasiyiin dhaqaaliisti kulla waa inaa la isticmaalo si loola dagaalami laha lix shabaab maxay waa fikir fikirkoogu waa fikir qaldan oon culimo lahayn afar oday meesha calidheeri iyo afar qofba wax sharxaysa culimo bahaynba waa inaa kuwaasi maskax meedh loo sameeya dadka dhalinyarada makulatay marka culimada soomaaliyeed meel bay hadda joogaanba inay bilaabaan barnaamij life ah oo ay dadka nacsiinayaan al-shabaab iyo fikirkooda iyo inay khaldan yihiin iyo jihaadka ka galaan waajib bay tahay waajib lahda lahdadan waajibkeeda weeye laakiin laba arrimood ha iska ilaaliyaan ma rabna cayda iyo hadalka qeyrada ah waxaan rabnaa fiqhi cilmi ragga waxaa loo sheegay fiqhi cilmi waxaa looga soo qaatay kutub ay akhriyaan jihaad baa ku jirtiin baa lagu yidhi adiguna u sheeg inay jihaad waxaan ahayn si cilmi oo degan arrinta labaad ee muhiimka waxa weeye kelimatu lculamaa kuwa ay jecel yihiin iyo kubaa jira iyo kuwa ay necab yihiin intu waa inay mutafaq ku noqdaan calaa inay saxaan kuway jecel yihiin maxaa ka wadaa qaar wadaaddo waxaa jira ilaahdan waa culimo saxa wax kama sheegaan oo iska fadhiya magaalooyinka iska fadhiya kuwaas waxay kuleen waa sax culimadaasi iyagaala marka kuwaasina waa inay ka hadlaan idhahdaan war anagu sax ahna maqalad ahaane inagu khaldantihiin dhiig muslim oo qofka daadinaya waa qaldan yahay sheekha rabo ka waran sumcaddiisa inuu ilaashado ya sheekha rabo inuu sumcaddiisa ku ilaashado inuusan shabaab waxbaba ka sheeginba inay khaldan yihiin ka sheeginba si ay u jeclaadaan shabaabku dee ma sumcayba ku hayaanba mujtamaca soomaalia sumca ku haye way ku dilayaan maay ku hayaan maa kuma hayaan marka ta lixaadina waa taa ta toddobaadee ugu dambaysa waxa weeyaan dagaalka shabaabka lagula jiro waa in laba qolo aniga lala tashadaan qaba dowladaha jaarka afrikaanka su-aal la weydiiyo maa nagula jirtiin ha gala dagaalka xerooyinka noo fadhirin laha gala marsha dagaalka gali laha safba dheer maan qaadan socon hubban waa jirti brasil oo taasina ay keento in hubkii soomaaliya loo fasaxo hub ay iskaga celin karta shabaabka ugu fiican bay haystaan loo fasaxo adduunka hub ugu fasaxa macquula cunaqabateynta hubka laga qaado okay labo waxaan u baahanahay sa looga qaadi madaxweynihiiba hadduusan ool oleynayn oo san qaylinayn oo soo istaagayn oo lahayn ciidamadan ay hubka haysteen meesha jooga dagaalku waa inaa gashaan waana wax ka dhigi kara madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu dagaal ku jiro inuu yahay madaxweyne ka duwan madaxweyneyaashii hore inuu yahay qof waxtar ah doonaya inuu ummaddiisa badbaadiyo aan doonayn in meeshaas xawaale keliya lagu baabi'iye kulli qabaaisha dhan galaan arrintaas haddii asaga uusan u kicin maantay yaa kale oo dhegaysanaya horta madaxweyne markala doortay waajibka ugu horeeya saar waxa wey waa amnunaas dadkii ammaankooga wayaan wuxuu ku tilmaamaa maawardi raximahullah khaliifada madaxweynaha amiirka mu'miniinta shaqada koowaad uu qabanaya waa ta'miin xayaati nnaas dadka inuu noloshooda amni u helo dadka noloshooda inuu amni u helana maanta cadowga lumber one ay leeyihiin ummadda soomaaliyeedi waa shabaab way jiraan cadowyo kaloo geeska afrika buuxa laakiin karaa lumber one lanna waa cadow daakhiliya ilaahay markuu munaafiqiinta ka hadlay xuli hum lcaduwu faxdarhum dagaalka gudaha ka daranka dibadda kaaga imanaya ee iska ilaali marka taasi waa muhiim arrinta kaleeta muhiimka waxa weeyaan wadanada aan saaxiibka nahay oo haysta waxa loo yaqaana diyaaradaha beelood u baahnayn imaaraadka ka mid ah imaaraadka ka mid ah saaxiib dowlad saaxiib bay la tahay
تركيا كمذا صاحب وين بين عليها هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين كان برهانتي نحن ذكر واحد نو شيء سان صحمة أبى صحمها public لا تزور إن لا سكوت ده وضوء ده قال كني سومالي واحد كوجي معركة الوجود وانجريا مثل مجريه نين كنا استراتيجية دي سوين مجريش وين الدولة كابور بريو ما كان كابور بريو إيه وأنا حكومي أنا دولة سميسانية ما تقول لك سنة دور قربان لك يستي نكا شيخ خوان لك يستي حسن نكا سوى الشباب وكا صوب حصي بقى ويقول لي شرح هذا تبقي يا شباب شرح هذا قفك تبقي مجرم بها ما تقول لك تكالي سؤال بس ويدي أرغو هورت شرح هذا يالغو تبقي شرح هذا إسلام يالغو تبقي صومالي والغو تبقي صومالي ده مجالستي دو واحد اسكوا فقين شرح هذا إنه تواحد اسكوا حكومي ما يسكو حكومان يسكو حكومان يقولوا وين لكن برامج الصومالية واحد مري شريعة ده لسكو حكومان حير شريعة ده خلاف سنة اللي بده جنكره ووضع كقولي أدون كإسلام كسدا كقرط الدستور كويان الصومال على قرار ما كرناه أنا كدستور كي جيبوا تكوبا قرصاص دستور كسعودي جايب حكومة قرنه وسبوه هذا وكباب بينا لكن دستور الصومالي كقرار دستور كصومال حكومة قرار شريعة ده على طبقة يا لما نده جنكره حير شريعة ده كوري ما كرناه حس ده أنا واسمعه ربع مرة دي ما فهمي كرتي شرع عدو خورا بفهمي جيسا سيقول حوفا سي شرع عدو بقوة كالي طبع وحيقول شرع عدو بقينا كعمل لقو قويتات كاجوني وكعمل لقو قريدوني حتى عمو من الخطاب او جوجي مركي لقاجوني انمارتي تطبيق حد كعانت حد سرقة او جوجي عمو المجاعة امت قاجوني سكعانتا كقري خورا تطبيق عمتا هلا بولي ايمين لقو داوي كعان مركي داوي بانتا قبل ليه بقى لا بارتي لا اقتصابة يا لكوفسنا يا سوامالية أو اللي دي ليا مركز تمهتنا وحاسك ما هذا الله ومشاكل هو إنه سوامالية استوين مركز أنا كدي بتوين كنا استاي شباب هوين شرع حتى ما كلا تبقى يمكن نبي معمك صوب عيسى عليه السلام ودعوة ضد خوي يعني إما كوجوري دور بقول أقف بره ما يصير ما كود اللي بسقف بدقرا وحنا خي دراسة علمية سيدك كنا قف الله تبارك يا ما كده قريبة صدق بقولنا وإسلامين أحقدو أبى الله بقول لك طن كن حتى ما دام ما يا نبي محمد صدق بقوله إسكو حدا أو تنظيم له أورجانيزيشن له أو هجامية له سكون تمام كور أو فوضى إقلاب بقصة من كريه هبين بو ما كده قبسين كريه أفرت أذينه وسوى الحرين لها وحور لها مقالي أنا كبقرة شرعتنا بحكم يا ما سمعين لأن شريعة وحي أبعت إرادة الناس بعد إرادة الله دادكو وإن كوقن عائن شريعة اسكو حكومان مركا دادكو بركي مدينة تكن شريعة ديكا قاتل دادكا صومالي دا إميلها معويسليدة إي كردقا الله ميسو درس كلا إي قبائشة إي هبكا هايستو أيها وح واجب مسارين هاي هورتا هبكا بانت قبائشة قلا يا واسيف لبا أفلا بريتو ولا يك اسكو درري كريا قبايشو ولو البدن لا قوارن داس وكا هورنا هو وهي هو اسرائيل دولدون هوبين هوبسي دوتا marka hubkaas wuxuu noqon doona seef laba afle ولذلك دولدها سلا الصوماليو كريتا waxaa la yiraahdaa hubka waa laga yareeya shucubta hasruhu ala dawla wa in dawladu gacanta ku soo bakan marka mushkiladaas waa absi weynada arinta labaad waxa weeyaan marka wadanka oo dhan hubaysid wax u baahan tahay wacyi imiga maraykanka dadku hubay haystaan maxaa ka dhacay qof ardayda in baa ilmi dilayo iskool baa lagu dilayo aad baa looga doodaa laakiin dadka maraykanka wax isku waafaqsan hubka ma dhageyno limada laana hubku waa difaac aan haysan hadii dawladu baabalo ha dadku marka hubka ma dhigaan laakiin maxay leeyeen wacyi bay leeyeen wacyiga hubka lagu haysanayeen bi kulli hadana dadka maraykanka waxyaabaha igu yaabka badan oo la yaaban arko waxa kamida inta turubka dhisho ama waxyaalaha la dhigo waxaas deesho ha booska anaga waxaas aan dheeri jirnay ayaga waxay bartaan toogta bartaan ha meelaha toogta dad tagta waa yaab isa si link loogu jiro buuraha ay dul fadhiyaan ha waxay haystaa shucuubta qarkood amba dadka qarkood amba reeraha qarkood lidka diyaaradaha ya haystaan qaar waxay haystaan lidka dowladaha laakiin de waxay u baahan tahay wacyi iyo mas'uuliyad heerkaas la gaaro bisayl yama tokaraasa haajirtay shacabka iman waa shacab musalaha الشيخ محمد رنجري عبد المجيد سنداني حفظه الله وحو كفته وضعينه هبك دين وحو مركي أي مطهرات الجرين هبك ما يسوق هذا لماذا؟ لأنه السلاح بيد اليمني ومحي وشرف وأنا وعي توقت
توريو او حرام اه قفك الصومالي وحلو باهي روح يجرو انو باسكولا دا لسو بحي انو بونك لسو بحي قولي يسو الله يو وانا تابسرين اسكو دفاعي مركا دباتو وين دعضو حدي كل دور دي جيرتين دول باكو دفاعي سا ولذلك وحنا المجتمعات كهوس ميك كينت جوغاي ومجتمعاته ثاري قف بيساقا ارغوستا لكن مركا الدولة لهلو دولة داكو أرجوينيس. ها حكم هي دعوة. خلاص. هون المحكمة بيجي. ها أنتي تروح لها هاي وح دولة بان حتى دولة ده هكو دولة ده. وعيك خير بدن طاي. إن أدو حقا سوريا. فوضى كده عليه تاس. سيد أسر قال لكم وإن هوب كان الله يسنكره وعينا للهان كره. مسؤوليتنا لقادي كره لهن لجبق كره أيضا ولي بلا تطبيقنا إن وح لبرتو حتى هوب كي توك تلبرتو. أرمو يا بنو إسرائيل إسماعيل فإن أباكم كان راميا. صلى الله عليه وسلم. تفضل شيخنا. وحين نسو قارني طيبتي أين نسو ماريلان يمد كردسك أن كفلا قين لهين وقتي آدو بضان إنو مهارين وحين هاري شان يتمن دقيقة كدواد وحين جعلنا مركا إلا الله وطان دي قادة حتى إن آن أرنتا سو ماريلان فلا قينو وحين أقن هاي مدحويني مصبيحي مد كردسي لبسنا إن لو قدري قورتي قدري طبعا إن أرنتاس سيدين لو آخرين كرا اوكي سومالاند يا قيبتك قيبها كلها صوماليا حاول الباب غير قليل وين قرتي تدخل الى ثاني الفابان اها اصبر برضه غير عن سبعين نهار اوكاس صوماليا وفرتها ونظر لها بونتيلاند كسمايو وتورما وحلوجي جدا تقال كلها لحظه وين جرا معركة الوجود والبقاء. سومالي الآن بنت اللي أنا كأجدو ده هي وحلو جرا معركة الاستقرار تدقوا يحصل يعني تدقوا ربما ميرض بفلسطين. ربما كعار ولا مكاسك هذا لكن هو حقيقة. ما شاء الله إذا هذا معركة وهي فلسطين بورما كبورما مركة فلسطين. وهي قرار قاتل. إن الدولة سومالي الآن هذا سبستان. وحان هالكا فريستي ريرها ريرها أنا كوهشي دولة ريريسان إلي سامستان دولة ريريسان إلي سامستان ما ريريسان تهي دولة ديو دول ريرو ومسكو ده نحر كان واشي كلا سواء قرتبها لكن دولة دي وحا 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 إنك حقيقة إن إمارة دولة سوماليا سوماليلاند مرحلة ده استقرار كاي كشي استقرار كاسو نسبي معها استقرار في عمل مرة ما يسترناها اوكي حلقة مركا يسعطو سومالي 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 لان سياسي سومالي لان حكمها كو دوني هذا كنا هذا مصبحي ام بكي كوري هالنقضة ام بكي كسي هوري هالنقضة وحو عيارا وحو تما وطر كميزي قولي وطر لطمو وحو تما وطر كالي لعضو دقنان تهيسك عياري لان وتخويف كالي كونفورت الصومالي سؤال مركزي نا كتب يحكي عن مركزي نا جبوت مال سعودي وديكتاتور كوسوي ها وعيرة هيجتين ها حقيقة هنا جيس كأفريقيا الدولة الديمقراطية الديمقراطية ونكسب معناه سكوت وحير ولا قدر سليم حير ولا قدر يبي معنا ماله حدشتا هي بير سعتها سفعة سيرايا سوسمي ظاهر باسمي نكمل يمكن جوا مصبح وقصه هرجي ده إلا صمي صدع وخلد اللي سي قريهين ماكو شله معارك عارك اها او فيصل علي ورا بقرب جوجو قصليا وبقي دورتك ودور جيدين بس سدا ما انت اسو استعمالي مركا وها ارهدا ارين عصمها هيو محي وارين صومالي لاد كسو دحي جرتي دقم بين نغن ربتا دقم با يودود هاي وعرف سياسي اريتاسي عرف سياسي وين اريت طلب هذه وحويان من كم مدحوينها كا يو احزابته وحيسكو خلاف صنايع صد حرمو كو قانون اريد حير بار يا تقول صنا دستور جديدا قانون جديدا حير جديدا وين هو الرئيس ولا قال سكو خلاف صنا وكو لبا وحال سكو خلاف صنا او سكو ديري وحو اها معركه لين هذا الكسر العظام السياسي لا فهل السجبي أني هو هذا أنا هاي مصبيحي أو أن كبيرة أبو دورة شدة بدحت إني ماذا هون دي مودي جاهز بيها ده إن صباح ما هو
يكونوا حلي المعارك وهذه لغو بلابو دورشة حزبية لا أو بدحوينا نبدا ديب الله ديقو إنو حزبية قصوا بيحدون الله ما هو إذن هذا عنده مخاوف كبيرة وهذا عنده مخاوف كبيرة الله وقال الله وكلا عبصار إيسا يا سيدر إيسا عزيز روحي طلبها لسكدر أنا صدح هذا لسكدر ريما حيد وحيد وحل سكدر ريه تذكر لي حدودا شعب يضع أنك هالشعب يضع بطن أنا يضع كيلا صعدان يا أنا يضع كيلا صعدان صدح رابا دقالكو مركان دقيجتي التحليلي إن إيه صدح وكبي حواي مصبح مركان محب الهوى بيكا معركة صدح لي وكساري سيدي بوتين بوسيدي فرض الواقع واقع عدتك سعش سيدي هلاد اللو ودي عياري هم بو هلادي برقي برقيت ما تغاني هذا برقي عياري بند مد باك يا رب حسحر ويقوبو ذا صعبك هو خسار هو خسار هو خسار وصعب كسيها اللو رقي معارف ويها اللي نوان لقيشتي مركي ورا وحي لهاين عر نوفمبر بو مدحوينة ما انت بو حكتنا بيسمها مدحوينة عر قلت بو ديبو يكونا دوني سينا يسكب بيه صدام الافترك هذا وحال العيار السياسي الله ينادو تبادل الأدوار دور كبير لسكون بديني أنا يقول الشخص شخص صار يقدر سين قدو وذي الله دقوم إيش بديه يكون هذا ديمن دونه قارب هذاني سلام ما هو خصص ما قال ما كتير مركا إلى عمرك أود رأي مركا شن يقدر سين أكذا استنى الله بيقول ده أستنى الله بيدك لي شن تود كمال دين الله بدي سوق هذا يساقو مركا ما دام شن تود وكهلين الله بدي سقاطه واقع بيجي يقول عبوره والله صح صحيح مارك محلدي ميل ان ربي روبي غويري نينك سميشو ربي روبي غويري فرض الواقع انا نقطه واقع سياسي نقطه بلاك ما حبجت مركا معارضك هل يجري بحا كو دعي خطاب كو يو سو دعي سقفي سبحان الله معرفت دربي كوف كوف كره كسر دعي عرتي ما جرتو ديمقراطيه دي ولا عاصي ودنكي ولا بابي دولكي ولا لو عياراي اخلاق دي ولا هلي كله كلام جيد لكن سياسي وحمد ميستو سيرت خاصة مركو سياسي وياي صدح بيتكون صدحيه مركو سياسي وياي نن دارير كورسي كدارير وطاعة دنايا هذا شعل حكومة ميستو قرآن كاتون آخر اسمعي ما قلنا نقول كودال سياسي مركو وياي وحشي عيدا مركو نن عيدا نياي عمد ميستو عيدا مركو وياي صدحيه لاتري ها قوسوز نفسنا اوكي سي عبدالله سوق لو نحرسو هذي جروكا يوها الله يا سياسي مركو وياي دين لايدا هذا ميكافيل ميكافيلستي أو كلب ماشة كروسكو ك كنا عسينا كقاطع وهذا بدري سنيو أخلاقياتك علوم أوتكتي شيخية زيارتي شنبريار حسوا هي وح أوتكتي تجار بأوتكتي وح سياسي وح ويا قانا أوراق سياسية ورقة سياسية ولا استعماله لازم هذا صباح صفا مركب مصبيحي جور كيبو دليمك وحنا كده لي قوي معارضة شعبي غير محاو مهمة ولا بشيء استقرار دقناته وأم مهم ديمقراطية دون أم مهم ديمقراطية دون حلم ما بقى يسوى صار نقد رابع على وسط حزب دينه ويبن دونه وأم مهم تاسوى استقرار الديمقراطية الله ودي نجيب ما بقى يسوى القاضي يا من مركز قيادة دي بوقا طوب باغلي إسلامي أيوتو ده كتشري وهابي وهابي قرتي إن معارض كمصبيحي أرنتاس مدكورسيجا ويكديدين ويكارم هذين ويديدين أيجو معارضكو لكن هذا ديدان ما بحما محي أيجو كرتي أما اكتبر أما أقول ليهينو يكديد كلام هذا ديدان ما بحما أوكي وطبعا نجنا معارض محي أقول هاشتام ما نجنا وضع سوماليلاند وحقرقة نجنا وضع سوماليلاند وضع سوماليلاند وسطح الوضع الأول هو وضع قبلية سوماليلاند بحاد دقن ريرا دقن ريرا حاد دقني قودهان واشن قبل هو وين مكا لقى صوب بالعب سلل أوضل قبل الله بحاد لصوب مرة لطاقو السناقيو يصار التاس أوردن تتكي دقن وصداس وحاد دقن وطاروتكي ولابد ريرا وإساقي وسمرونكي وعيسي هي قبائل أخرى وبأنيرين وقلوا البلاين قرقورة دقن ومعارتي واحد دقن ضد فرابة دبا دقن ونعرا واحد دقن ضدك سوالو يستوء خلطا لكوان لابدك يساهي دحل يدحدي
dadkaasi dagaalka ka dhacay siyaasada sidee uga qayb galaan haqiiqada uu sheegay darafka awdal iyo salal dagaalka kubu jiraa damba kamale magaalada buur ma dhisanayaan dhulka ma dhisanayaan istiqraarka waa muhiim jaamacada iyo iskuulada danwa ayaa adduunka dhimi ka gaar waxa ka baxay wadankeenan meesha deganahay tobaneeyo aan saaxiibnahay iyo ubad way geeyay buur ma geeyay waxa lama socdaan muusigan ma garaacayaan gitaarka ma garaacayaan marka kuwa kaleetana waxay leeyihiin xuquuqdeedii baa naga maqan suuliyo sanag xuquuqdeedii iyaba naga maqan halgan bay ku jiraan marka ayaa haystaa calooshii baa haystaa dhexdii baa haystaa idan dagaalku Somaliland oo dhan siyaasi ku wada jiraan taas waa kuwa gooryaanku caloosha kuwa waxaan dacfiga mucaaradku halkaas ku jiraa laba dacfiga mucaaradku wuxuu ku jiraa ar waa taxallub waxaan sameynayaa gartay wuxuu ku jiraa nuxbadii baa iskhilaaftay elitkii baa iskhilaafay xulkii baa iskhilaafay labeentii baa iskhilaaftay rag badan baa saraka ay axzaab iska wataan macrakada ba kuma jiraan sheekh xaaji muuse doorasho samee kuma jiraan waxay ku jiraan xisbiyada noofur dadkaasi shacbiyad bay leeyihiin shacbiyada ay ka soo qaateen mucaarad ka soo gurteen iyo muxaafidka ka qaatay ee kala qaateen idan waxaa iskhilaafsan kutradii xarijka ahayd dadka loo yaqaano ilidkii amba maarata labeentii hogaamiyihii dadka mucaaradkaasi dhibaata ku haysaa saddex dadka waaweyn ee culculus ee mujtamaca haday culimo tahay bay mushtaq tahay reerkii doonaa noqdaan ma rabaan dagaalka siyaasiga inuu adkaado waxay rabaan inuu jilicsanaado dagaalka siyaasiga musabbixiina way kasoo xiiminayaan dhankayta karayaan mucaaradka kasoo ximinayaan labada sano iska oguliyiin waxalidalika nin siyaasi oo weyn oo ninkii baarlamaanka ugu cod badnaaye mar la wareysanaya maxaad qabanaysiin markii lagu yidhi ninkii wariyaha wuxuu ku yihi meenaan dagaal sokeya sameynaan doona sa ku yihi taasi ma dhaceyso shalay waa ninkii lahaa dimuqraadi difaaca lagu yidhi dee ninka rasaasa tuuray weydiin bu yihi ninkaada weydiin idan horkoogu soo dhacay leana meel dhexaa la isku imanaya markaas waxay noqon doontaa inay arrinta musabbixi u soconayso aan ka baxay laakiin kuwa aan maalan hadda mucaaradka ah laakiin aanan haynin istraatiijiyad badan ee xoogaasi u rafaadsanaa dacfigoodana qarinayay labadaa sano laftirkooda dambe ugu jirtay waxaa haboon Soomaa inay ka faa'iidaystaan oo soo adkeeyaan oo soo diyaariyaan say berri u maamuli lahaayeen dagaal maaha laakiin macnaha siyaasiyan usoo diyaar garoobeen waxay u baahan tahay arrintaasi biseer siyaasi ah inaan la yidhaahdo anigu waxaan iska ahanayaa xisbiga faysal amba xisbiga Cabdiraxmaan iyo watan iyo inay yidhaahdaan anagu waxaan iska ahanaabada xisbigan waxaa ka fiican inay bilaabaan fikradda alliance-ka dhaa taxalufaadka siyaasiga lis urursado axzaab dadka isku afka axzaabta is urursadaan isku afkaarta urursadaan oo la dhaafo oo fikradda la dhaafo muuse bixi waxa imika reer jabuuti baan ka hadli doonaa mawduuca jabuuti maalin soo socota waxaan uga jeedaa waxay markaa jabuuti ka hadleen leelahay waxaan soo bandhigaya mashruuc idhaahdo mashruuca geele han dhaafno waxaan ka fikirnaa mashruuca maa bacda geele kadib leana geele u tagay marka hadduu qofku geele la noolaado waa problem dadku hadday muuse bixi shaqa karita waa problem marka adiga dhan siyaasiyiinta adduunka saddexaad dhibaatada haysta waxaa ka mid ah ma yaqaanaan waxa loo yaqaano atactika sariic isbedelka degdega ma qaataan ama waxa loo yaqaano alistraatiijiyaat almutaqayira istraatiijiyada isbedesha actually waa inay ka wada faa'iidaystaan haddii mar dhinacaan cire iyo xoogaa ay aqbalaan oo degaanna dhinacyada kaleo dhan way kasii muhim jidda way kasii fududahay inay aqbalaan waxaa laakiin isweydiin karaa ilaan siyaasad baan falanqaynaynaay muuse muxuu ka faa'iidaystay oo u sahlay isaga laftirkiisa go-aankan labada sano la marsiistay meesha inuu u hirgalo okay wuxuu ka faa'iidaystay horta raqbada odayaasha guurtiga shanshanda sano ay rabaan wuu ka faa'iidaystay laba wuxuu ka faa'iidaystay xubiga dadku u hayaan deganaashaha saddex wuxuu ka faa'iidaystay khudbadaha aadka u wanaagsan ee culimmadu ay jiidinayaan ah xuquuqdiina doonta maaha madaxweynaha la adeeco marka muxuu sameeyey sheekh ka mid a culimmadaas ayuu wasiirka awqaafta ka dhigay dadku ma fahmi wasiirka albani waa madrasa almadkhaliya
ama madrasa maarata muqbaliya oo la yiraahdo madaxweynaha hal aadeeyo akhta ama lab yuxti asaba ama lab yusib bay la aadeeyo fowdo loo baaro daacad wali amri mutlaqa ay qabaan ciyaaru muqeeyay soo fikiraniko maganiga uu diyaariyay markuu khaliil ku bedelay markii istaraatiijiyad khaliil dani wuxuu ahaa sheekh deegaanka ictisaami xarakad ku soo jiro kala galanaya baartay miisaanka iyo qoodaha waxa kala galanaya laakiin kan iyo kuwan anuu waa sheekh matasan albaniye fikradda madrasada ay kaasa khudbadii ugu dambeeyay la jeediyay dad fara badan waxay ka hadleen dadka in la leeyna sheekh mustafa burco mustafa xajma fikradda fi amkaal al khudbada fi amkaal oo fi sibac buu hadlay laakiin madrasadaas dhamaan waxa isku waafaqday war waxa mudaharaadku waa xaram ba dimuqraadiyadu waa bidco odayga halaadeeyo odayga bulshadaad buu ku xukumaa laadacada dimuqraadiyadu ku xukumaay markaasi waxa in laga maqan ani hadda argeysa khudba ka akhrinaysa maxaa say u dhigleen hadalka okay horta adduun hadisay dadka ayaa faasilaa dawladda moderniga imi ka jirtaay ma aha dawladdii khilaafada dadka raqaadka ay galay waxyaab ahkaamti dawladda khilaafada siinayaan odagan waana madgeliya ayaa siinayaan arinta labaad ee khaladka wax weeyaan kaasi dadka doortay oo ahlu xalli wal aqdi buu lahaa oo system buu lahaa sharaacad buu nagu xukumayay kan waa nidaam madci oo nagu xukumaya waxaan wada dejisanay dastuur buu nagu xukumaya dantiisuna riyaha aqdi buu naga dhexeeya arinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan tawaasun wala miisaama ha balans maxaa miisaamaysa bayna taacati wa xaqu maarati shura dadku inay wax diidi karaan iyo inay maarati adeeci karaan wala miisaama dadba koronaya amiirka looma sheegi karo si cado biblika ayaa ka yidhi dowladii dambe ee diktatorida islaanka sameeyey taas laakiin dowladii khilaafa raashida cumar ibn khataab miskiidka lagu radinayay wuxuu ui cumar miskiidka soo koray ayuha naas ismacuu wa atiicuu waa wahadal cad madaxweynihii weyaan ay maqla ina adeeca nin baa saraka wuxuu ui laa samca walaa taaca kumana aqbalayno kumana yeelayno walima su-aal waadaxa waay maxaa dhacay mu oran waayo qofka saa yidhi hebel saadu dhaho xera ma oran sida cabdilmalik imika wuxu dhayo kale haldoon ma oran wuxuu ui walima waay waxaa la yidhi adigu dhar baad noo qaybisay ayga wax la qabin dhar baad noo qaybisay nin dheer baad ibaadadkaad noo qaybisay adig qaybta kugu dhacday kuma filaateen wabika uu kugu filaaday haka keentee qaybtadi wuxuu ihi inankayga aw hebel cabdillahi waa ninka kac u sheeg qaybtadii waan uga tanaasulay abbahay alaana nasmac wanutiic nin dhan oo malaayiin lacaga xataa kuley adeecay aqbala oo kuley waadana xataa hadduu ku siraysta maaragtay telefisoonka isagoo siraysana soo baxo adeeca diin cusub ba diinu maxamed maaha ibnu taymiya raximahullah wuxuu yihi diintu waa saddex marxalo martaa addiinu lmunazal addiinu lmuawal addiinu lmubadal diintii ilaahay soo dejiyey tii la awilay tii la bedelay tan la haysto tii la bedelay weyaan waa diin madaxda noo sameeyeen bay nooga dhigayaan diin kulliyan hala aqbalo kaan waxaan oran lahaa madaxweynaha hala adeeco intuu ilaahay adeecayo qaanuunkana ku socdo laakiin soo lagama yaaba markaas culummada maadaama meesha iyagu ay joogaan inay ka fiiriyeen labada sana in loo dulqaataa ka fudud in musiiba dhacdo isku baa masaalix aanuma diidanay kaanu maabtadbaa laga yaaba madeenay masaalixdaiyo masaalixdii mafaasiidda dad baa laga may masaalixda iyo mafaasiddii sharaacadu ka shaqaysa sax maxaa maslaxad ku jirta maxaana mafsado ku jirta hadday maslaxadu badato waa in la adeeco hadday mafsadu badatana waa in laa dadka joogto ilahay ka cabso laakiin shacabka waxaad ka hadlaysaa in ay aragtidooda cabiraan in laga hor istaaga maaha abadan muhiimadu intaas eeg burburka dowladaha waxaa keena dadku afka la qabto way qarxaan marka taasi waa la iska ilaaliyo somalilan waxyaalada ay kaga duwan tahay geeska africa waxaa ka mid a xoriyad baa jirta laakiin xoriyadaasi waxaad moodaa marka qaarkood in la xadeynayo oo la iska xidhaya iclaamiyeen warbaahiyaal xataa maxkamad la keenayn maxkamada hadii la keenana dil loo xidhayo maadaamawaain laiska daaya somalilan waxaas waa ina ka weynaato ay ka kordho lianna geeska dhan baa lahaa war sidaa yar maa wuxuu yihi xasan sheekh waxaa aad samaysateen baan u baahannee ilaashada ayuu ka yidhi mankuka hadlayay mid wasiiro jabuuti marka yimideen wuxuu yihi xalay oo dhan waan soo jeednay waxaad samaysteen waan ka fajacnay isagoona waxmahayo marka geeska africa isku waafaqsan meeshay wax ka jiraan maadaama arrimaha somalilan aynu ku jirno ugu dambeyntii iskuulkii qaylada badan ka taagnayd ee abaarso ninkii aasaasay ee cadaa ee marka hore gaalka ahaa soo islaamaa jiray oo hadda maalmahan dambe social media iyo idaacaduhu ay warbaahintu ay sheegaysay laakiin marmar asagoo qofku soo islaamay ama dadka u sheegay inuu soo islaamay ilaa islaamnimadu waa qalbiga ilaahay unbaa og soo lagama yaaba mabaadidii
uu gudbinayay inuu sii gudbiyo asoo la aaminsan yahay inuu Israa'iil yahay see looga taxadiri karaa sababtoo ah cadaadisaa jiray culaysaa jiray waxaa ku xigtay mar ninkii wuu islaamay yes alxamdulilah wuu islaami karaa maybe wuu islaamay ha inuu islaamay annaga jecelnahay rajeynlaakiin wallahu tawalla saraa'ir saxiix laakiin still ya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum ma soo geli kartaa meeshaas aniga su-aal baan isweydiiyaa markaan maqla gaal baa islaamay farxaan su-aal baan isweydiiyaa maxaa dhadaa timiinta hore dowla waayey horta kan muxuu noo kordhin doonaa isaga isbadbaadiyey naar buu iska badbaadiyey cadaab buu geliyey wuu islaamay ahlan wasahlan ya mufakir weyn baa islaamay filosof weyn baa islaamay giver land la dhahdo oo mathematician ahaba oo xisaabaha ka dhihi jiray Mareykanka yaa islaamay dad ladha waqsa baan maqlaa okay wuu fiican yahay muxuu qabtay gaaruudi baa islaamay muris bikai baa islaamay murad hofon baa islaamay maxay qabteen wixii laga rabay subiy wuu isbadbaadiyey isagii laga rabay naftii taasi waa ta koobaad arrinta labaad nin baa jiri jiray cabdilaahi la dhahdo oo beri islaamay oo berigii sayidkii dagaalada ku jiray ingiriis ahaa markuu dhintay baaradii baa laga helay maba gudnayn wuxuu isku ahaa nin shaqaynayo ahaa muslimiinta oo dhan waxaa lagu wareeriyey waan islaamnay waa laga dhex shaqaysan jirana adiga muhiim maaha shaqsiga saan sheegayna fikraddaa muhiima iskuulku fikraddu ku salaysan yahay ma saxba mise waa khaldan tahay hadduu iskuulka fikraddu ku salaysan saxsan tahay ahlan wasahlan yaa saxaya inay sax tahay eegaya aqooyaha kiyo culimada eegaya manhajkiisaa la eegaya haddii manhajkiisa uu fiican yahay culimadaas ahluma ka adraa bishcaabaha waficlan mar aan joognay hargeysa oo mu'tamarka weyn ka socday oo meesha weyne mu'tamarada lagu qabtay ee kasoo horjeeda maalan hotelkan weyne hotelka acal qeyb ka tahay badi mansoor aan joognay wasiir hadlaya wasiir saciid wuxuu yiri war somaalilan idinkoo intaasoo maliyana markaad la qaylinaysaan dad baa la gaalaynayaa oo iskuulka wax lagu gaalaynaya markaad la qaylinaysaan war idinka intaasoo maliyana markaadlaan afar nin keliya ma soo islaamisaan markaad qaylinaysaan oo arrintaas ka buuqaysaan haddana waxaa ku xigtay iskuulkii qayladiisi cadaadiskiisaa sii batay haddana waxaa ku xigtay ninkii wuu islaamay waxa su-aasha ku weydiiyey marka waxaan isweydiinayay asoo la yidhi wuu islaamay buu mabaadi'dii lagu haystay inuu faafinayo hadday faafinayeen bay si ka badan because markuu islaamo kasii faafis badnaan karaa oo laninkaarag waxaan leenahay horta sabatahu llahu cala alxaq ilaahay xaqaa ku sugo yes iskuulkana madaxweynaha iyo dowladda ishaha ee ha mariyaan hadduu leeyahay wax inxiraafaha laga saxo hadduuna lahayna anugu waan ka dheerahay ma aagi karo kama warrami karo meeshana culumaa joogta waaweyn aqoonyahan baa jooga si guud unbaan u talin si maan talina marka ishaa dibaa loogu eego ha la fiiriyo wixii fiicanna hala adkay wixii kalena halaga bedelo ninku qasbaya caqiide aan lahayn adduunka ma jiro maanta adigoo u jawaab maahayna gartay waa saas wey waxaan soo gaarnay Maraykanka maxaa ka jira fikrad kastoo soo galaysa waska ilaaliya yes marka dadka waxaa jira amniga ugu horeeya amnul afkaar caalamul afkaar baa dadka laga ilaaliya ata qoraalada iska ilaaliya hogaamiyaasha adduunka maanta waxaa laga sameynayaa iskuulla lagu sameynayaa lagama fikiraya beriya saxan dambiyo islaamaha yare xoolaha iibinayo tujaarta maarata lacagta guraya farxsanee maqaxyaha fadhiya hotelada kashaka waxaa lagama hadlaya waxaa laga leeyaa bacalada sara laga leeyaa gartay yaa qaayid noqon doona gartay dowladda cusmaanida markii la duminayay iskuulla laga dhex sameeyay good filin dhada mustafa jira oo ay sameeyeen turkidu filinka hal daawado intaana soo gabagabayn daawada eel meelba dunida iyo daafaheedaba aad ka joogtaan waxaan jecelnahay inaan idin sheegno ama idin sii ogeysiino insha allahu hadduu alla idmo barnaamijka kan ka xigo ee aniga sheekha aan idin soo gudbin doonno sidaanoo kale waxaynu ku eegi doonaa arrimaha jabuuti oo keliya bay gaar u noqon doontaa iyo gabagaba haddii mar uu ismaaciil joogo maxaa ka dambayn doono maxaan ree jabuuti u baahan yahay inay u diyaar garoobaan maxaa looga baahan yahay inay isu sii tabaabushaystaan ama ku talagalaan waxyaabahaas iyo kuwa waxyaalaba badan oo gudaha ka jira ayaynu falanqayn doonaa hadduu eebba idmo inta mar barnaamijkan oo kale aynu ku kulmaynana aniga iyo sheekh cabdiraxmaanba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu jazakallahu khayr ka ilaali naftaada iyo kuwa aad jeceshahay jiro halisa xilligan qabowga xarunta daryeelka caafimaadka ee jaamacadda Minnesota Ku Clinic waxay bixiyaan tallaalo badan sida tallaalka xoojiyaha ee Pfizer
da'da laba iyo toban jirka iyo inta ka weyn waase inuu hore u qaatay qofku labada tallaal ee hore. Tallaalada caadiga ee Pfizer iyo Moderna ayaa laga helaa waxaana heli kara caruurta lixda bilood jirta iyo inta ka weyn. Baaritaanka COVID-19 oo bilaash ah iyo tallaalka hargabka soo wac lambarka xarunta oo idiin muuqda waxaana helaysaan turjubaan luuqadaada ku hadla. Hello, my name is F. Clayton Tyler, and we pride ourselves in representing... Magacaygu waa F. Clayton Tyler. Waxaan ku faraxsanahay inaan matalo una doodo dadka qaba dhibaatooyinka sharciga iyo dembiyada culus. Haddii dhibaato dembi ay ku haysato, waan ku caawin karnaa. Shirkadayada waxaa lagu yaqaanaa inay si daacada u shaqayso, hadalkeeduna uu toosan yahay. Qareenka kale Haydar Kren Moorland iyo naftayda waxaan leenahay in ka badan 50 sano oo waaya aragnimo ah xagga sharciga dembiyada annagoo matalayna dadweynaha. Waxaan ishahaado ka haystaa guddiga sharciga, waxaana ku takhasusay sharciga dembiyada, waana ishahaada sharaf ay haystaan in ka yar 300% dhammaan qareenada sharciga dembiyada ee gobolka Minnesota. Shirkadayada sharciga waxa aan ku faanaa inaan dadka siino hadal toosan iyo jawaab daacad ah oo aan caawino waqtiyada ay dhiban yihiin. Xafiisku waxa uu gacanta ku hayaa kiisas kasta, sida tigidhada gaadiidka ilaa kiisaska dilka iyo kuwa heerka federaal. Wax kasta oo u dhexeeya, haddii aad xanuunsan tahay waxaad wacdaa dhakhtar. Haddii ay ku haysato dhibaato oo aad u baahan tahay qareenka sharciga, waa inaadna soo wacdaa 6 2 3 7 3 9 9. Waan kula shaqayn doonaa adiga iyo qoyskaaga si aad u hesho natiijooyinka ugu fiican ee suurtagalka ah xilliyadan adag ee cabsida badan. Waa inaad soo wacdaa shirkadda sharciga ee F. Clayton Taylor oo telefoonkeedu yahay 6 2 3 3 7 3 9. Possible in these very difficult and scary times. Remember, if you're in trouble, we can help. Call the law firm of F. Clayton Taylor at 612-333-7309. Aaron Moreland, I'm an attorney at F. Clayton Taylor, PA. If you're facing criminal charges, we can help. Call us today to find out how.